aan waxaan jecelahay inaan beenino war been abuur ah waxba kama jiraan ah oo aerial tv uu baahiyey maanta. Waxa uu sheegay tv-gaasi in saddexda musharax iyo komishanka doorashooyinka qaranku ay wada fadhiyaan hadda, isla markaana natiijadii tirinta codadka laga wada saxeexayo saddexdoodaba. Go-aankii komishanka kama dambaysta ahaana caawa u soo bixi doono ama galabta lagu dhawaaqi doono. Warkaasi waxba kama jiraan, waa war been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaanu ku jirnaa xilli xasaasiya, waxaanu ku jirnaa xilli bulshada reer Soomaaliya oo dhan u wada dheg taagayaan natiijada kama dambaysta ah ee komishanka doorashooyinku ku dhawaaqi doonaan. Saxaafadda guud ahaanba waxaa looga baahanyahay wararka ay bulshada usoo bandhigayaan inaanay noqon warar been abuur ah, isla markaana aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaa loo baahanyahay wararka bulshada loo baahinayaa inaanay noqon kuwo kicinaya bulshada, kuwo samayn kara isku horkeen ama fadqalalo ka dhex samayn kara bulshada dhexdeeda. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo warka ay saxaafaddu gudbinaysa xilligan xasaasiga lagu jiro, inuu ahaado mid xaqiiq ku dhisan oo run ah. Bulshada reer Soomaaliya oo dhan way wada og yihiin in gacanta lagu hayo dalabyadii ama codsiyadii xisbigu u gudbiyey komishanka doorashooyinka, inkasta oo dhowr jeer is-hortaag iyo sigsaagba uu ka yimid dhinaca komishanka. Haddana kama dayranayno oo bulshada uma sheegayno iminka in wax waliba istaageen ama faraha laga qaaday. Waxaanu leenahay bulshada reer Soomaaliya aan u gudbinaynaa, ama taageerayaasha xisbiga meel kastay joogaanba, way socoto arrintaasi, gacantana lagu hayaa. Waanan rajeynaynaa haddii ilaahay idhaahdo dhowaan in natiijo kama dambaysa aanu idiin soo gudbin doono haddii ilaahay idhaahdo. Inta ka horeysa wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu soo qorayo iyo websaydyada qaarkoodba ee dacaayadaha ah ee waxba kama jiraanka ah, aerial tv-na uu kusoo biiro ka mid yahay maanta kuwa wararka ugu waaweyna beenta ah faafiyey ama ka faafinaya doorashada. Ha dhegeysanina baan leenahay, wax saameynana yaanay maskaxdiina iyo qalbigiina ku yeelanin. Waanan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba aerial tv oo ku cusub saaxadda Somaliland iyo saaxadda saxaafaddaba, dhowaanna soo galay saxaafadda Somaliland ama warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan ka mid noqday. Waa looga fiican yahay ama waa looga wanaagsan yahay in uu warar noocaasa oo aanu iska shaandhaynin uu bulshada siiyo ama uu soo bandhigo. Waxaan leenahay beenta aad u faafinaysaan bulshada reer Soomaaliland maaha mid wax u taraysa, waa mid sii kala fogeynaysa. Ka waantooba, beenta aad bulshada u sheegaysaanna biyo iskaga dara baan leenahay. Loomana baahnaa wararka noocaas ee kutirkuteenka ah ee waxba kama jiraanka ah in dhagaha dadka ku wasakhaysaan ama usoo gudbisaan. Way iman doontaa natiijada kama dambaystiina, waa soo bixi doontaa si sharciyada iyo qaanuunka dalka waafaqsana waa loo soo wada bandhigi doonaa. Anaguna bulshada iyo taageerayaasheeda waanu la hadli doonaa, waanan usoo gudbin doonaa natiijadaasi waxay noqoto. Laakiin wararka been abuurka ah ee hordhaca ah ee ka horeeya ee aan waxba ka jirin waanu ka cudur daaranaynaa. Waxaanu leenahay anagu cambaareynaynaa aerial tv ka noqo oo bulshada reer Soomaaliland ee dhagahooda warka aan jirina beenta aad siisayna xaal iyo raalligelin ka sii. Waa mahadsantahay.